ومساجد مرواس أو من إذن أسكتي إنه يحره كذب مسلمين تي أيقون مظاهرة دي وأكاسرة دي كذب بكار لكم مظاهرة دي أسكري كي دون إنه مساجد كحره markii askarigii uu tagay qabiibkii oo salaada laga baxay ayaa dadkii markaa allahu akbar ku mudaaharaadeen iminkana mudaaharaadkii masaajidka marwaas ee weli soconaya ninkii askariga ahaa waa kaana galbinaya hadda iyadoo dadkii markaa masaajid ku dukanayay ay isla qaateen hal mar takbiirta sarkaalkii lasoo diray ee doonaya inuu masaajid kaxero waa kaa si degdega markaa hadda lagu bixinayaa oo markaa ammaankiisa la sugayaa degdegaha qaar ayaa markaa u turaya
salad uu gacanta ku haystaa waaka nin qori wataa ilaalinaya gaarigan ayuu wataa waxaa macquula inuu caroodo oo xabad muka bilaabo si diriq luu ku baxsaday askarigii si degdeg ayuu u cararay taasoo xitaa ammaankiisa markaa qalqal ay dadweynaha geliyeen waa masaajidkii marwaas oo nin ciidan isku dayay inuu xiro kadib muslimiintii ayaa ku mudaaharaaday waa kaa salaadii kadib markaa lagu mudaaharaaday askarigii doonay inuu masaajidka xiro markii askarigii uu tegay qadhiibkii oo salaada laga baxay ayaa dadkii markaa allahu akbar ku mudaaharaadeen iminkana mudaaharaadkii masaajidka marwaas ay weli soconaya lagu bixiyey ninkii askariga ahaa waa kaa la galbinaya hadda iyadoo dadkii markaa masaajid ku dukanayay ay isla qaateen hal mar takbiirta
sarkaalkii fanaanada calanka soomaaliya wata waa uu yaabay waxuu sameeyey waayey markii dambe waxaa la ii sheegay in dhowr masaajid oo ku yaala degmooyinka xamarweyne ee xamarad lasoo xiray laakiin masaajidku marwaase diideen dadkii ku dukanay aad u faraa badnaa meel uu ka bixi laayahay sarkaalkii lasoo diray ee doonaya inuu masaajidka xiro waa kaa si degdega markaa hadda lagu bixinayaa oo markaa ammaankiisa la sugayaa degmada qaar ayaa markaa u turaya salladuu gacanta ku haystaa waa kaa nin qari wataa ilaalinaya gaarigan ayuu wataa waxaa macquula inuu caroodo oo xabad markaa bilaabo si diriq luu ku baxsaday askarigii si degdeg ay u cararay taasoo xitaa ammaankiisa markaa qalqal ay dadweynaha geliyeen ن